munaasabada xuska 24 sanad guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada Djibouti ayaa waxaa lagu qabtay degmada Bulaburti ee gobolka Hiiraan. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga xiriirka caalamiga ah Hirshabeelle, Abukaati Guuleed Cabdullaahi Macallin, Sareeye Guud Cali Cabdisalaan Axmed, mas'uuliyiinta maamulka degmada, wax garad, ururada haweenka iyo dhalinyarada, saraakiisha ciidamada Djibouti AMISOM iyo saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya ee ku sugan Bulaburti. ciidamada Djibouti qaybta ka howlgalka midowga Afrika AMISOM ayaa goobta ku soo bandhigay gaadhada ka ciyaar iyo dhoolatus ciidan. محمد علي حامد ايا خطبه لحريره التاريخ ciidamada halkaasii ka jeediyay oh de du jour de same ga à l'occasion du 42e anniversaire de la création de l'armée djiboutienne officiers sous-officiers et militaires du rang marins aviateurs et personnel civil des armées c'est avec joie que nous célébrons ensemble ce matin le 42e anniversaire de notre armée chose qui rêvait pour nous une sensation particulière. Je voudrais vous adresser à cette occasion mes voeux de santé, de bonheur, de paix et de succès à vous et à vos familles respectives et en même temps vous remercier pour votre détermination à donner le meilleur de vous-même dans les missions qui vous sont confiées. En ce fait, de Eid al-Fitri, nous prions le Tout-Puissant d'accepter notre jeûne et nos bons actes. Puisse Dieu préserver notre cher pays et faire régner la paix et la stabilité qui vous sont confiées. gudoomiyaha degmada Bulaburti Cabdiciis Cabdullaahi Cabdi Duuro duqa degmada Maxamed Fido Awaale Gurgurshe iyo duqii hore ee degmada Maxamed Axmed Juray ayaa hambalyo u diray ciidamada Djibouti hadii aysan dhicin inaan loo kulmanin Djibouti maanta ma dhacdeen in loo soo kulmado taas markuu ay cadeynaysaa hadaan la dhisin ma dhacdeen in loo soo kulmado waa maalin weyn waa maalin taariikhi ah waa maalin geeska Afrika ama adduunka calaamad muuqata ka ah aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa oo aan ugu faraxsanahay guulaha ay gaareen maanta waa 6da June waa maalintii la aasaasay ciidamada jamhuuriyadda Djibouti waa maalin weyn waa maalin weyn waxaan u dirayaa hambalyo madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle wasiirka Gaashaandhigga shacabka reer Djibouti oo dhan dhamaantood ku saabsan maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka jamhuuriyadda Djibouti hambalyo ku aadan ayaan u dirayaa waxaan halkan ka salaamayaa ciidanka Djibouti ee dowladda Djibouti iyo shacabka Djibouti dhammaan waxaan u hambalyeynayaa maalintii dhismaha ciidanka dalka Djibouti waxaan soo dhaweynaynaa maalinta qaaliga ee qiimaha badan leh waxaan aad ugu hambalyeynaynaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Djibouti. Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga xiriirka caalamiga ah Hirshabeelle Guuleed Cabdullaahi Macallin oo goobta ka hadlay ayaa ciidamada Djibouti ugu hambalyeeyay 24 sano guuradii kasoo wareegtay markii dadbada loo taagay ciidamada Djibouti. Waxaad mudan tihiin anoo ku hadlaya magaca Hirshabeelle madaxdiisa iyo maamulkiisa. muddadii aad soo gacan qabateen noo timaadeen qabateen magaalada hadda maanta aynu joogno Bulaburti Galalaqsi iyo Beledweyn waxaan leenahay hambalyo waxaad garab ka istaagteen soo nooleynta iyo iska caabinta cadowga
waxaad noogu timaadeen dhul fog si aad u taagtaan una midaysaan cudurada Soomaaliyeed gaar ahaan maamulka Hirshabeelle. ciidamada Jabuuti ee qaybta ka AMISOM ayaa waxa ay ka howlgalaan degmooyin iyo deegaanno ka tirsan gobolkan Hiiraan. Cabdisalaan Maxamed Ibraahin, Cabdisalaan Habi, Somali News Bulletin.